بسم الله ماشان وحن ربع مانت إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فيديو حسامي سال لايك تصار كم بلاي لكنا تابس سيئد إيه الشيت ها هاي تدي تمر كان فيديو صود وسيئد إيه الشيت أنا معناها كدن بي ما إنا فيديو باش عن يوتيوب العكس سمي لكن وحوي إنا برنامج أن كدوبة دات كفا إيديستان أنا قل ما هاي يوم هاي دات كلا بأي كفا إيديستان أنا كدو وان ربا مركز تاقو لسعو مركز هدا عدو لايك تسارتيت وما قبلها الكتاب السيد أدو كو إيمانا مركز برنامج كدن بيان وحاوي وحكايدين بان كرباني وحكايدين بان ميشان كرام إنا وحكو كايدين ميشان سا أجيد بأوبح واي وأوبح ميشان ديجان هاي كبحو بكبحا marka waxaan rabaa inaan kala hadlo waxaan horta waxa laga sameysta waxa laga sameeyay dad baa beerta dad guriyaha isaga beertaan oo biyaha deedkooda lagu beerta sida inagu ugu beeran jirnay yurubiyaanku laakiin waxay sameeyaan waxa jira kamineyaal beera sida waddanka holland oo kale caan buu ku yahay in ubaxa la beero waxaa siberian ka bacdina waa la iibinayaa waxaa jira dukaamo lagu iibiyo wadamada yurub ugaara dukaamada raashinkana waa lagu iibiyaa laakiin badanaa waxa u badan dukaamo ubaxa loogu talagalay in lagu iibiyo qof baa dukaan ubax furanaya kabacdina wuxuu kasoo gadanayaa kambiniyada iibiyo kasoo gadanaya soo dhoofiya marka sida halkan u jeedaan marka wax dukaanka ah kasoo gadatid reer yurubka horta waxa weeyaan kuwada xoogaa iska ladan kuwa kastamee kuwada xoogaa iska ladan ubax qaali weeye waxay sameystaan badanaa guryaha waxay dhigtaan ubaxaas oo maaragtay deenaqa lasoo gooyey biyaxay kasoo iibsanayaan dukaanka markaasay intay hagaajiyaan oo sidaas iyo si ka fiican oo dee anigu aan iska waxayyeen mujadasan u hagaajiyay tasta iyo si ka daran intay u hagaajiyaan waxay saaranayaan miiska qadad oo kala la saaraya ama waxaa la saarayaa miis yaro qolka saalootada ah qolka fadhiga yaala ama waxaa la saarayaa qolka jiifka daaqadiisa ama daaqadaha kale baa la saarayaa ama meesha guriga laga soo galo miis yaro yaala la saarayaa si qurux loogu qurxiyo guryaha qurux baa looga dinlayay reer horta hore iska xoogaa iska yaro ladan oo aan ubaxaas kale u joogin maba jirto ilaahayse ani halkaan igu deeqa halkaan iga baxa maasha allah maba soo gadan kara weligay ma soo gadan sa lacag buma haya laakiin dadka maaragtay de iyagu iska ladan oo yurubiyaanka waa soo gataan dhaqan bay u leeyihiin u jeeda kaasaasan u diyaariyay habba loo diyaariya maanta waxaan rabaa inaan idbaro habka loo diyaariyo ubaxyada hab gaar oo loo diyaariyay leeda dadka maaragtay hoos waxaan geliyay kaa guduudka korna waxaan saaray caleemo cagaar ah kaas waana saddex habbaan sameeyey kana saan u sameeyey kaasna u jeeda saan u sameeyey isagana habkaasan u sameeyey isagaa waxaa loo sameynayaa ule design kale gaara baa loo kala sameynayaa adigu hadda meeshaad dhigaysid meesha adiga aad dhigaysid waxa weeyaan meel kale gaara u suubinaysaa halkaas ayaa saas qurux u yahay maasha allah arag markaa miiskaaga saarta halkaas oo dad kuugu yimaado qaxwo kula cabaayaan quruxs u yahay sama jeedis ama qolka fadhigaad qolka hurdada dhiganaysa ama meesha laga soo galo guriga kan ku xiga waa kanaayaa saddexaad saana u duubay saan u wixiyanka wadaag ujeeda quruxdiisa isna mid lamid lamida ma jira mid walba waa gaarkiisa kaas waxaan wadaa in xooga ugu raaraca dhinaca u raariciyay qaar kale usoo qaaday ya haddana dhinaca kale saas uga egyahay caleemaha ku dhex jira higil higil camala umalaysa ka mid waa kaasaaya mid waa kaasaaya kan kalena waa kaasaaya saas qurux u yahay maasha allah maasha allah maasha allah koran kaga imaanayo kaadiga kaas kaasa saas qurux u yahay kan saddexaadna waa kaasaaya mid lamida ma jiran marmarkoo markii oo see kaa yimaadoo kaleeto waxaa waaye waa samaysan kartaa intaad ubax dukaanka kasoo gadatid maraad aa wax qurxinaysid oo maaragtay ama shirk leedahay oo dad ku imaanayo aa ka hiibaysanaysid waxoogaa dukaanka inta kasoo gadatid dhowr laba xabo waxaa lasoo gataa oo guduud ama loo isku daray cagaar baa lagu daraa marka kaa cagaar baan ku daray waa kaasaaya.
أركس قرح يعني ما شاء الله كان لحظة لحظة كشرة وش على أنا بيوتر والكل نفتي يس قرح واه هدوه كاسايا حول بالس كبرتا ما فهم يسا وكاس قرح ما شاء الله ما شاء الله هدوه كاسايا وحيد ولا بيرن كرا تتك ما عرفتي هذا دقن ما عرفتي قريها هذا بغيضة بدنا وحليين بالكني بالكن كاسة وحال قلوب سدا جيدة هن ما عرفتي وحيد الغو بير أنت الغو شو بالغو بير تام مرة دكان كان لقسوا جدا كرا حتى بتكون بير نسا دور أبحى كلا نوع أنت سو جيت بعد بالكني جا كوب حيسا وكوب بحية ولا قاوي ولا شرا مرق أدو ديرا بالكني جا نقرح نغنى نقرح marka haddii waa kaasay haddii meeshan laagtay iyo waxa sarta maxaan ku iraadaa tiito kombaleerka tabso hadar tin ku soo dhaco fiduya sheyda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.